كبدلين أو إذا الحينية هيجي وحبك بدلين أو إذا أود يبعور كان ميديا كلنا إذا وحبك بدلين إيش رأيك؟ سو لاندراني ماماها لاندراني ما سو لما أورن كرو ولا القالي حينية هل كي قدم بيجي سو لما أورن كرو فينا الله إذا ضدك كلا هذا كذا الله كذا ولا لا يعني محن كذا يا محن كذا نهوي ذا يلعك تيسيل كعورة يبا أرد كلصاني مكيمة ده الشعيرة ده سكحير تكسو يبص لعك تضيع ستوصينا يسوع إيه كعج باهنتي بح واحد كسو يبص تنايا مر كلصانا يمد محن كذا ده الشعيرة ده سكحير تو مكيمة ده كسو يبصو سنشيد ده هوي ذا وصي هاست هلف ككل قطين يسكج حاجات عيان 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 يو حقا باهنتي نيا يو حقا باهنتي بليشك واي عيد وحقا بعنتي نايا نايا بليشك واي ذا نرى عدي يد تغلى أبا كوسه أنا صدقنا نني جنع ناو حني جون ياسمين أيوة حن وضعنا على بودكير ولبا بلاقة كوج بلاقة كوجر ولبا بلاقة ساوج وضع حرة you ready هايو غوري جاي قدرنا إنتال وافد جاي جو كليا تا إنتالك bay ku nooshay siilo u soo suulu oo madbax u ah oo kicho oo guriga gurigeygu intaas u soo jira iskada meeshan kasoo toosana kasoo toostay idinku ma jirto wallahi so believe noloshan ku jirna ku jirtaa idinku ma jirto kalsoonidaygu jirtaa naagay ku jirtaa idinku ma jirto naag hadli kartaa idinku ma jirto jilicsan jilicsan dhashay oo bahdilan baatihin hadalkana abaan u leeyahay iyo hidaan u leeyo naag ismaan xuseeno oo laga daba kalaamin oo ragan boqolaha xiniye buurka iyo naagta naagta maxaa ku dhahay ismaan xuseen waa the same adeer lanteran oo hay adeer hadalka haybada iyo oraahda meel aan ogey baan kala yimid adeer macaan xay qaadi kartaan marka xabiga ma bedeli kartaan soo baaleya baaleyo ciya dadka hadaf Soomaaliga baranaya kasoo hangagaaray meel aan ogey adeer macaan baroorta iska wada dilooya idin ku hayana yuusa nalla hooyo idin ku yaale saw yuusa hilanu ma baahni aniga ayaanad khaatiyeen iga taagantiine saddex ismaan xuseen hadaan soo kaxeyn istay noqonaya tiktok siduu noqonaya saddex aniga kala hadan keeno walu kala guuraya waan la isii qana saad musa qarna waa lab qarna waa dhidig hayo hoyo dhidigana waxaan leeyahay iska baroorta goolihiinu markay hadlayaan doobinayaan ya inta gabdha ku xusano iska calaacala qalbi kada de hooyo asmere pronto ma baxna akay andiamo waad dad mid ugu muhiimsanay qalbi waad isii ya ka kumo banta ahlan char balli sok na ya salaama ka kumo banta iska soo qaad haye ديدغو برور تنقال ديدغو برورنيان ديدغو برورنيا جيركي ستاسكا لفكنو قسليا لفكنو قسليا ولال حبلونو هيسيان شري ودي شري ودي شري ودي المهم ragan la haysta dumar ka walaal sonagi qaybti dumar ka kala baxnay fursadna fursintaas tirnay borsadeedi hooyeesi ha ilaan chabowad ya walaalna kiradi waa iska daayay hay soo qorina umada Soomaaliyeeday may maqlaysan walaal naakiradii iyo naagii jiricda sara waa iska daayay ha ay soo qorina qalbi ay soo qorina iskuulkii naakiradaan waan soo xiray jiirkayga aan soo xiray arbal naagtay caayisa halka intay soo fariisato sidaas aan weegay ha tiraahdo bal car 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 xujo waxaan uga dhigay xujo waxaan u jawaabi doonaa waxaan u jawaabi doonaa maalinta intay sida telefoon halka u dhigto ay jiraa way kan balitay balitay balitaw balitay balitay balitaw
ما أنت تراه ذا أيا نجواب يا ناعان سوتشي غو كفاني كرين ناعان كمرد صهر فريسان كرين ناع أيه ذي ذي الحين لبعتناد لك أو حنقولي أول يلا أفرجو كوين هذا ما عنده هاد بدي سهاه هو يا معن أنا مريه هي سنة سارة فلتر حنا استمر فلتر حنا استمر والله ماما محاول فلتر كان كده هو يور فلتر حنا هسوي استعجل هو أوكي فرق رجع نص وقت هيا أنا مري ها حلال واحد دون سانكوس مني هذا اسمه ويدد ونكل إحنا صنانيه أوكي أنا مري دياي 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 وحنا هيا سكري دلا سحنو ها هو حلاه وراش كيف صوتك نعم نعم حتى هوسيك صنانيه أوكي يتابعوا ويشكو Ucura, sama. So kado. Let's do it. داريه قلبك كهر عبي سوق هذا ثمانين كستا إله بعوض كدار كل سون الدرم يا كوين إن هذا أديك ملك على إسكع قرط ولا والله بالله ولا كل سون الدرم كوين ولا المياه دركت ولي المياه دركت إن الله وإن الله راجعون نعيا نجا ولا ما درتي جعل جبيده اذا ان ادر معان وحب ايغه ما بدليسان وانا دي كاف ديري وانا دي كاف تحسني وانا دي كقرش بدني وانا دي كلسوني بدني ما شاء الله صوتي ما شاء الله ان ادر كيب جوين هره اسعو ما دحي كرنا ولي بل سنكينا ندوفك كلا صبحنا مره زنعنا دحا ولال والله بالله دحا انت عصون كدر على وحكى لها قبلنا والله سنك ايقا ايان وانت ندوفك كلا صبحنا عنا دحا ولا هاهوي يولا انا عناسوي حكو يبيا سوبا لها كبت حده اوكي انديامو انديامو قوى Sì, va bene. Andiamo alla prossima fermata. Voi fermatelo se mi ne posso, non te no. Ok, andiamo. Swisser l'anca lui. Ok, come ti dico? Vuole al repti di suo camatallo. Vuole al naghi, tu un camer che gudder. Vuole al rare che gara udde. Che alchimè gil. Rare che gara udde alchimè gil io. Cagamano bohò. walaal intaaba hadii uu qofkii qabay uu hadlayo dad caayo inaad raaydi way iska daayay masajidkan galay masajidka iga soo raadi walaal masajidka dad ay waxay ku tiraadigo afka kala siinay dambay aan ku arkin aba isto wuxuu yiri aba adigo halka yaa iga ilaali marka deer garacna miihiyo reer xalaal baa dhalay oo sharaf badan oo magac leh ee hooyo waa xayir yarna waan haysta marka walaa brush leeshada iskaga qaaday dhar lagu soo siiyay way naay karaan qalbi way naga sheekeyn karaan way neeriyin karaan habeen iyo dharaar waayay de waxa la isku yirinayaa waa sharaf qalbi ma garat marka bakhaar badan baan ka tanaasulay bakhaar badan iyo muxbaarada badan ayaan ka laandheereeyay qaalay ma garat saawla socon marka waan isbedelay isbedelka la soco hadii aan kuma timaa meeg la qaadin jiray waan iska daayay in kooxan u sameystay afar qof oo qofkii dhilay soo qora iyo qofkii madartay eray xunii soo qora hawada kuuna ayaan u sameystay ya afar aan madartay ilmaadeerrada dadkooda ilmaadeer ma ahay ila jifaate ya ayaan u sameystay qalbi
كم انت حتى قبيالات ما كجرتا ميلها هاد اسكيغ سوغورغور جرتا ايان يا اسكيغ سوغورغور جرتا واخ بدن كفكر ايمكا وخيا بدن بان كورغه بخي قالي ما غرتي ما دام انت سنه ugu dambeysay aan TikTok anigu macallinka ka aha oo aan wax baray abraha aan meestijoodayaasha aan anigu wax bari jiray wax badan baan imi ka tanaasulay imka dadalka ay ugu soo caydaa xataa meel lagu qaadanayo hawada uu baan ka xidhaya waan ku bloogaya simbali xidda hadalay caadi ah kala iska normal ah qalbi wa iska magaranaysa meel dhaxad wixii hadalay dooda kama hadlayo laakiin wixii shakhsiyadeeda ku gafid ahaana baan ka hadlayaa ee aniga ku soo aflagaa dooda blogga toos waliba ma aha faraka xidh iyo waxa aad maqli jirtay aad barina soo qor jirtay noo waxa laga xidhaya birta laga aslaya hadda ma garatay ka jawaabistii habraa iyo waxa hadda kadib hayso soo qorqorna ayaana waa lagu socdaa ayaana waa lagu caaya hayso soo qorinina meela socotaan waxa waan dhaafay aya di loo dhintay isbitaal loo tagayo ana u tagi laha way daana Soomaaliyo dhinba ka cadeysiyaaba Soomaaliyintay tirleegtay Xasan Sheekh wal xataa maantada heedka gaarsiinaya ya marka maxay ii sheegaysaa naag GB ho ya ciao waynaad wax badan oo naaga hadheertay waynaad ka tanaasu shaahadiyad ka tanaasu weydana wax waliba idin ka rabiyay wallahi i aamin aniga wayna wax badan soo arkay moora wax badan baan soo arkay waynaad wax badan ka tanaasu shaa waynaad wax badan oo ma darabtii aan ku fiicnay aad ka fogaataa absolutely hadaan hore dalag dalag leen jiray maanta bacaq la yeesho halkaan taagnaa ha qalbi hooyaday wali baby baan u ahay sister ya marba hadaan 4 sano gaarin 4 sano hadaan gaarin sister wali ciyaal baan ahay waxa kugu dhacay habrii edooyinka iskuulada la dhiginayaa aniga caayay walaal meegay la qaadanayay waxa kugu dhacay haye edooyinka ina daadan masajidkii ku jiraan ruugi baa ruura dhalay nafarka ay caayay imka albaab baa ay caayay ma tahay ay dooyinka ay iskuul kala dhigan jiray xargeysadii hore xamdaduuf li baa loorin jiray haye kuwaasan la doodaya walaal miyana nin yar ahayn marka inay yaro ciyaal baan ay walaal oo xaafaday ku dhalatay la garanayo oo intii jirta la garanayo intii ku curatay la garanayo waa ku sidee walaal maan waagi bariyaba ayga xumaan qaalay ayga xumaan ha ayga xumaanina ay duceeyaa ya ماما مو تحب فهمي سادق اللي بس راح نكره ما تبغى نقول دي ما مقشي ها يا ما مقشي بقى نقول ساقلة على قلب وادي بوي رئيسي بسنكي يا سينكا
بسكي سينكا ودي غير سولالو انا وشني لباتي جربان ولا توبن جربان قرتي لا بيرو توبن جربان قرتي ولا انا هو يا 10 ييرس با انا وفول تانغي بان اها وخا ليغو بخيي سيدي جربا ليغو بخيي ولا يا سيدي سنه مركان جري ايا ولا لي بخيي markii lay bixiyay sanad baan walaal guriga joogay sanadkii 9aad baan walaal qalqalay key tubnaadna walaal waan dhalay ka waran walaal 22 jir baan ahay ciyaalkayguna la leegihiin ha hooy ma 22 jir ahayn hooy mise jir baan ahay filter kayim ka hadaan iska dhiga maca wajiiro baby bayaan ayaan yeelanaya maanta oo dhan waan igi lahaa filter ay xiraay wal filter ay xiraay wal filter ay xiraay wajiga caruurta xataa waxa uu la iga xirayaa maca tiktok ka sheekee shin di kwa shin diamo tengo le mano tutto due io non cado guarda ma non cado e io non cado sì vediamo ha qalbi baby bana anu ina yaro kida bana oo arura hay marka aan idin dhaa arur bana no wad yaabisino wad xanaaqis kawr sidee degdeg aan loo dhiibay afaran soo jooga ku dhalay ya afaran fadhiga ku dhalay hay ayaan shahay ma iyan tondoriinta tego hay wantigina ka sheeke afarna fadhi baan ku dhalay afarna chief hay niente sì ma che uso questo adesso non posso aprire che c'è che hai qalbi hay wani di salaama ya adaba anu inanta ay riyalke ka taabanay ay carurta ay rinaysa iska dhaldashay iyadun ba iska dhaldashay ma u jeedan saay la socda ayaan yar bay soo qorisan meelaha markaan marayo waan soo giijinayaa qalbi waan soo giijinayaa kubi chiefka aad u jaqay waad salaamayaa hadaba asxaabteedii waxaan leeyahay CEO-ya si baroorta Soomaalina caawan ku wada sheekaysan doona marka xiyaalka iska seexiyo kaalmo ka dhigo ayaan ka hadli doonaa salute salute